بسم الله الرحمن الرحيم وحويان وماتسكي شابتر كيشانات آلات جومتري أين كيشرني وحويان سيركل بين الدحمرني مكا اكسامبل كيس تحاد من قادم دون عردي مكا اكسامبل تري وحالي نقول find equation of circle through the three points وحالي نسي مكا point كا 5 3 6 2 3 minus 1 هذا مكا وحالي نسي قوة صدح point لي هذا بس الله سو ساري ومهم هذا waxa weyn goobadii hadayno waxa weyn su'aalaha soo noo qaab kan oo kale noqon sa waxa weyn 3 point waxa weyn point halkaas noqonaya mid kana waa halka mid kana waa halka hadaba saddexda point inagu haysana ayaan soo saar doonaa equation of circle way hay marka aad waxa sameeyna seen u soo saarno den waxa leenahay waxaan isticmaali doonaa general equation keenay oo aha marka x square plus y square plus dx plus ey plus f equal to 0 arday miska xasuus ku haydoona maadaama equation ka soo qaadanay equation ka seelo lagu shaqeynaya zero throug baa lagu shaqeynaya waxa la sameeyna waxa soo qaadanaya point ka koowaad oo aha 5 iyo 3 equation keenay inay noo soo deji equation keenay x square plus y square plus dx plus ey plus f adeero waxa sameeyna doonta markaasi meel ka x ku taalo adeero wax ku bedelan sa 5 ku bedelo kaas waxaanu qaadanaynaa inay yahay x way yahay aan waxa sameeyna doona markaasi and max x ku taala 5 ban ku bedelanina max markaasi y ku taala max ku bedelansa 3 ku bedelo y marka maxay noqotay 5 square plus 3 square plus 5d plus and 3e plus 5 is equal to 0 then waxa la yanaa arday maskaxda ku hayn doona shan ka laba jeer isku dhufato shan laatan ee saddex laba jeer isku dhufato 9 plus 5d plus 3e plus 5 is equal to 0 then waxa la yanaa markaasi labadan isku geeyna mar labadan isku geey waa 4 iyo 7 afrees soo dhaasa wax sameyn doona markaasi waan iska soo wareejinaa marka waayahay marka labada isku geyno waxa weyn afrees soo afrees tan minus 34 wax sameysme equation kale raado 5d plus 3e plus f is equal to minus 34 then waxa sameyn doona ardayow halkaas waxaan bixinayna equation 1 then san equation 2 la soo baxno waxaan soo qaadanayna haye point ka labaad oo a 6 iyo 2 soo qaada si leeg halka x ku taala waxaad ku bedelanaysa markaas ardayow ee 6 halkay ku taalo wayna maxaa lagu bedelnay ay sheega 2 baa lagu bedelnay 6 square plus 2 square plus 6b plus 2e plus f is equal to 0 hadaba halka markan marana arday waxaan sameyn doonaa markaasi haye waxaan sameynaynaa marka halka markayna marayno ee hadaba arday halka markayna marayno waxaan sameynaynaa een meel kasta ay ku taalo waxaan ku bedelanaynaa markaasi 6 meel kasta way ku taalo 2 baan ku bedelnay den waxa la yanaa marka 4 iyo 7 iyo waxa weyn marka 6 ee 6 iyo 7 iyo 4 plus 6d plus 3 plus f is equal to 0 laadana isku dareyna si teeni hore waxa weyn marka laba isku darno waan iska wareejinayna kan halka inaga soo wareeji waayay waxaan haysanaa 6d plus 3 plus f is equal to minus 4d den waxa halka waxa naga soo baxay equation 2 den waxa sameyn doonaa markaasi point ki saddexaad ma soo qaadanayna oo aha markaasi 3 iyo minus 1 den waxa la yeynaa markaasi point keenna 3 iyo minus 1 waxaan yeelaynaa markaasi meel kasta isku taala 3 ku bedelo meel kasta way ku taala minus 1 ku bedelo 3 square halkaas waxay noqon saa minus 1 square halkaas waa 3d taasina minus 1 even noqon doonta plus f is equal to 0 marka kas laba jeer isku dhufo waxa weeyaan 9 kana waa 1 ka intana sidee loo soo degi den waxa sameyn jirnay labana isku jeer jirnay den waxa sameynaa isku darna waa 10 10 kaana inaga soo wareejiyo sida caadiga ah haye een xagga marka waxaan ku haysanaa haye een equation kale raadada 3d minus 1e plus f is equal to minus 10 adeer halkaas saddex equation mar marayna inagu adeegsanay saddexdeen point marka waxa sameyn doonaa een saddexdii equation in haysanay mid kamid aan soo qaadanayna waxaan ku saddexdii equation mid kamid ah equation 1 baan soo qaadanayna si aan f sabta ugu qorno maadaama f sabta sababtan ugu qorayna waxa weey ilaa waxaan haysanaa saddex variable waa d iyo e iyo f saddexda midna ma naqaano marka waxaan sameyn doonaa mid ka mid ah subject formula qorayna tan ugu fudud waa f ta marka f tan subject formula qorayna saddexda equation sameyna ka doonta f ta kasoo qaadan karta marka waxaan sameynaynaa equation ki koowaad ee waxa weyn equation aan hadan soo qaadanayna wuxuu ahaa 3d plus sorry 5d plus 3e plus f is equal to minus 34 waxaan sameynaynaa xarfka f kan subject formula qorayna f ma ahe intan kala dhamma iska soo wareejinaa ardayow waxaan leenahay f marka waxaan noo la kaatay minus 34 minus 5d
minus 3e halka equation ma inagu sameysmay marka equation ka waxa sameyn karnaa magac aanu bixin karnaa equation 4 go bi hadda doonta si seena ku deyn karta marka waxa leena maadaama equation 1 soo qaadna f tii soo jago qarnay 1 ee 2 iyo 3 maxaa lagu sameynayaa den waxa leena waxa lagu retake equation 2 waan soo qaanayna marka waxa ku bedeli doonta halka f ku taalo equation ka f ay noo soo baxday equation ka san soo qaanna halka f ku taalo ku bedelinayna den waxa weyn equation 2 wuxuu ahaa 6d plus 2e plus f is equal to minus 40 ayaro halka f ku taalo waa la bedeli waxaa lagu bedelay qiimihii f ta intana kusoo bedelayna waatan lagu soo bedelay minus 34 minus 5d minus 3 is equal to minus 40 halka markan marina ayaro waxaan sameynayna wixii lag time isan eegayna waxaa lag time isa 6d ga iyo minus 5d ga ayaro waa lag time waxaa kaloo lag time 2e ga iyo markaas minus 3 ga iyaduna waa lag time labaan dhinac aan isku marinayna marka ama halkoogaaba ku kala jar waxa way 6d iyo minus 5d markaan kala jarno waa 1d okay soo kale plus 2 iyo minus 3 na kala jar markaasi waa minus 1 e is equal to minus 6 oo ah 4tan iyo 4 isoo kala go waxa leena marka halkaan markaan marayno equation kale aan sameysan equation ka kala magac aanu bixinayna isagana 5 baan iskaga bixi equation 5 u bixi marka adeer la soco equation 2 baa la soo qaatay f baa meesha la bedelay waxaanu harayna wali ku shaqeyn equation kista hadmayna ku shaqeyn take equation 3 ma soo qaanayna waxa leena halka f ku taalo waxa lagu bedelaya markaasi equation 4 ama qiimihii f tii nooca then waxa leena waa kan equation 3 3d minus 1e plus f is equal to minus 10 adeer halka f ku taalo qiimiga lagu bedelay f tii maxay ahayd marka minus 34 minus 5d minus 3e hay is equal to minus 10 then waxa leena marka halka qiimi f tii ku bedelay waxa sameeyna maxaa lag time isa waxa lag time isa 3d ga iyo maxaa kale lag time isa haye and 5d loss wala time way wayna kala ugu waa minus 2d waxa kala lag time sa 1e ga iyo minus 3 ga sana wala time mada la minus isku gees mi jiray go isku gees mi aan mar way maxay noo sameysmay 2e 2d minus 4e okay and 34 kan waa wareejin doona minus 10 plus 34 way halka markan waxa leena marka equation kan noo sameysay waxa noqday 2d minus 4e plus 24 waxa kimid labada la kala jiray kaana magacma iska bixinayna equation 6 iska dhaysagana then waxa leenaa dheer halkaan markan marano waxaan sameynay laba equation oo kala cusub equation 5 iyo equation 6 laakiin f tii meesha waan ka saarnay kaliya d iyo e adeero ma xasuusta simultaneous equation kii waan ku shaqayn doonaa marka then waxa lagu yiri compare waxa isbarbar dhigaysa equation is 5 and 6 5 iyo 6 isbarbar by using simultaneous equation maxaa laga sameynaa isla wada jira dan waxa sameynaa equation soo qaado waxa weeyaan markaasi 5 oo ah d minus e is equal to minus 6 haye equation 4 na waa kan waxa minus 2d minus 4 e is equal to 24 haddaba halkaan markan marana hasayna ardayo haye maadaama oo waxa weeyaan horgalayaasha d d e d ay de kala duwan yihiin ana kala bin waxa sameynaa markan waxa la keysiinayna coefficientada d da ma idan ma qaanayna marka d aan qaadanay okay dhiga xagan tuu way ka tahay xagan ku dhufan doonaa iidina xagan wax calaamada hawo raacimayna minus baa lagu dhufan jiray laakiin iyaga meesheeda waa minus waa taa iska diinna mar xagaas ku garaato okay laga tahay kaasi plus ku noqoto la soco mid kamid ah minus ka dhigi doonta laakiin mid kamid ah minus ma haddii labadooda plus in mid kamid ah minus laga dhigaa way halka markan marno dhiga tuu ku garaanay waxay noqon doonta 2d minus 2e is equal to minus 12 waa tuu kanoo ku dhig waan ka soo qaaday isagana intan ku wadarafo waxba ka bedelin maayo say noqon doonto halka marka marayna waxay isla kaaday 2d ga plus ka iyo marka 2d da minus ka adeer wax la soo jiray labadaas isku jarayna way kala goyeen waa 0 labadan isku soo geey waa minus 6e haye labadan kala jir waxa way waa 12 waxa la soo jiray dhinaca waxa loo qaybin jiray 6 ma xasuusta dhinacan waxa loo qaybinaya 6 waa yahay and then waxaan leenahay laba lixaad isku jarayna laba iyo toban lix u qaybaa mise waa laba halka waxay nooga soo baxay inay e noo la egtahay minus 2 keliya tan waxay noo haray xarafkii d na la soo baxno soo qaaday equation 1 oo ahaa d minus e is equal to minus 2 halka ay ku taalay iyo qiimihii ku bedelay iyo noo soo baxday minus 2 dan waxaan sameynayna adeer halka markan minus 2 ku bedelanay laban balaas ay noqonayaan 2 aanay naga wareejin haye d di waxaan haysanaa minus 8 dan imika d iyo e waan helay f bay naga maqan adeer waxaan soo qaadnay equation kiini koowaad f f t waa kan equation kan la kaay halka d ku taalo ku bedelay qiimeegi halka e ku taalana ku bedelay qiimeegi d waxa ahayd minus 8 idina waxa ku soo baxay minus 2 laban isku dhuf waa 4 tan haye laban isku dhuf waa 6 intana waxa weeyaan markaasi soo kala jar f waxa ku soo baxday 12 then waxaan qoranay equation of circle
oo ahaa marka equation keenay soo qaado dhiiga qiimaha ku soo baxday ku bedelo iidana qiimaha ku bedel.